ashirka jiraayda oo maanta magaalada Hargeysa ku qabtay xildhibaan maxamed haaji yuusuf waabeeyo oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu kaga hadlay hoggaaminta madaxweyne biixi ee muddadii 2 sano ee xilka hayay isagoo isbarbardhig ku sameeyay waxqabadyada 2 sano ee ugu horeeyay dalka ka qabteen 4 madaxweyne isaga ka horeeyay tan iyo aasaaskii Soomaaliland waxaanu sidoo kale xildhibaanku salaam xoogan ka muujiyay hab maamulka hoggaamineed ee madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweynuhu ama liidarka wax looga baahan yahay common sense kan dadka caadiga ah maaha wax looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro bal waxaad u fiirsataa 3-4 jirkan 150 milyan xukumaa abaay axmed sanad iyo badh buu marayaa Nobel Peace Prize buu ku guuleystay wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay wuxuu saamaxay oona laf iyo jabhadii kasoo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka kaga qayb galaan ya mu oranin oo ana laf saamix ma iyo dagaalay galeen ana ka yoodayaal maan dhawid madaxweynaha caara kala hadlayo oo la meereysanayo nin maan dhawid ka helay kalmad uu yiri madaxweynaha nala meereysan mu meereysan abaay axmed oo ana lafna uu sii daay oo kuwa isu sharaxayaan wuxuu xagamaa 150 milyan oo kala diina oo 80 qoomiyadooda 3 milyan oo ilmaadeer madaxweyne cidna ka aqbali mayso waan u talin kari waayo iyo khilaafkooda dhameyn kari waayo oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan cidna ka aqbali mayso u fikir sida leaderska waaweyn ayaa loo fikiraa 2 sano aad joogtaa madaxweyne 2 sano taariikhda dib ugu noqda madaxweyneyaashii soo horeeyay ka horreeyay waxay qabteen madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Ilaahay naxariista sharaxay ka waraabiyay 2 sano markuu joogay waddanka civil war baa ka dhacay isaga iyo madaxweynihii labaad maxamed xaaji ibraahim ayaa laawan xarsteen civil war oo jabaad markii dalkii qabsadaan hadii jeer waa uu iska dhaca 2 sano markuu marayay oo boor ama lagu shirayaa buu ka degay taladiiba uu ku wareejiyay dalka wixii war balwada hadii xal noqonayso wuxuu xalliyay dhibaatadii markaa taagnayd maxamed xaaji ibraahim ayaa baa yimid civil war baa isan qabsay laawan xarsteen siduu xalliyay dadka arkaysan oo 500 oo tignikiis dhex qaadayso ya ayuu negotiation is galay uu dhameeyay markaasaa weliba isaga dub loo doortay waa taariikh iyo historiga oo dhacdooyinka Soomaaliland soo mara qoran isaguna saasuu ku xaliyay dhibaatadii jirtay wasiirkiisa daaqiligu waa madaxweynaha imiko inkastoo systemka markaa ka saaray madaxweynuhu madaxweynuhu maxamed xaaji ibraahim ceegaal markuu wada hadallada geliyay aan filayn aan u baahnayn markaa garaqsi badan iyo cali axmed maxamed maxamuud siilaan yaa yimid 2 sano markuu marayo 2010 buu yimid 2012 doorashadii golaha deegaanka ku qabtay xisbiyadiina uu furay walaal sabab waxa madaxweynuhu horeeyay ee 2 sano isagu halkiisii taagan imika aan waxba ku dhaqaaqin 2 sano muran kalena bilaabmo goor dhamaan doonaa la garan dhinaca kale xildhibaan waabeeye waxa uu ka hadlay ansixinta qaar ka mid ah xubnaha commissionka cusub ee doorashooyinka iyo khilaafka soo noqnoqday ee doorashooyinka isagoo khilaafkaasi dusha u saaray madaxweyne biixi dhinaca kale waxa uu ka jawaabay xildhibaan ku hadalka ka soo yaray xildhibaan Saciid Almi Roble iyo xildhibaan Balaaki oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee kulmiye sidii commissionka loo ansixiyay waxaan dhageysanayay Cabdullaahi Balaaki xildhibaan Cabdullaahi Balaaki oo leh waxaanu ka soo saarinaa xisbiyada mucaaradka motion horta Cabdullaahi Balaaki isaga in motion laga soo saaro baahan sababtu waxa weeye aniga wuxuu igu yidhi Cabdullaahi markii loo soo gudbiyay commissionka qaranka runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yiraahdo Cabdirashiid Siyaraha wuxuu igu yiri warninkaasi Ilaahay baa cadaab haduu soo dhaafo aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darro yahay xisbi yahay ninkaasi waxa ku xigtay inuu Cabdullaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Siyaraha buuxiyay jagada commission-ka qaranka bal waxaad ii sheegtaa Saciid Cilmi Cabdullaahi ninka sidaa Cabdirashiid Siyaraac oo ololeeyay ee TV ka soo muuqday ee commission noqday ee sidaa uu ololeeyay meel walba ka campaign gareeyay ee commission noqday bal ii sheeg ma jirto weeye waxa weeye madaxweynuhu waxay ka khaldamaa dadkoo dhan buu ka khaldamayaa waa in loo sheegaa haddii kale waxa nin baa beri isagoo la eryanayo ay dadkii deegaanku nool eryanayaan buu guri foo qoo dheer fuulay kano kala inba ka daba fuulo markaasi waa maxaad xaggan ka doonta xaggiisa sare soo fuushan maasi halkan aan boqor ka noqonaya
hadda waa xaqii sare ninkii baa ku waayay dhulka uu soo degin ilaa dadkii kooriyan ayaa joogeen baliba markaad aan saxisay commission yaa waxaad ugu talagashay inay fooq qaban xagga sare fuusharaadaan bal cirkaa u dhigi maka waayo sanduuqa waxa taada haddaba qaba doorasho ilaa raggii uu qaban lahaabaa diiday raggii jajka u noqon lahaabaa diiday garnaqeen dhaqanka waa garanaysaan waa la duraa qofka sharcina ninkan waa la raaciyay taana horta intaasaan kaga bixi lahaa shirkan jarayd oo maanta magaalada hargeysa ku qabtay xildhibaan maxamed xaaji yuusuf waabeeye uu kaga hadlay habmaamulka hogaamineed ee madaxweyne muuse biixi laga bartay muddadii labada sannaahayd oo xilka hayay ayaa ku soo beegmaya xil ay maalintii shalahayd ku beegnayd maalintii guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka looga dareeray doorashadii madaxtinimada 13-kii bishii noofembar ee sannadkii 2017. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Horyaal TV, Hargeysa.